ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa maanta booqday qaar ka mid ah cisbitaalada dowladda si uu ku kuurgalo adeegyada caafimaad ee ay bulshada soomaaliyeed u fidiyaan maadaama xukuumaddiisu ay ahmiyad gaar ah u leedahay soo celinta adeegyada caafimaad ee dadweynaha maamulada cisbitaalada martiini banaadir iyo ardameeli ayaa warbixin faahfaahsan ka siiyey ra'iisul wasaaraha adeegyada caafimaad ee bulshada siiyaan iyo caqabadaha jira ay u baahan yihiin in dowladdu ay gacan ka siiso cisbitaalada dowladda ee martiini iyo banaadir ayaa shacabka soomaaliyeed ee ku nool muqdisho iyo gobollada dalka waxa ay ka helaan adeegyo caafimaad oo bilaash ah wuxuuna xusay ra'iisul wasaare rooble in xukuumaddiisu ay mudnaan gaara siinayso soo celinta adeegyada caafimaad ee laga helo xarumahan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa u mahadceliyey maamulada iyo dhaqaatiirta shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada soomaaliyeed kuna dhiirigeliyey in dadaalkooda ay sii xoojiyaan waa garan karaa sektorka caafimaadka inuu muhiim yahay wasiir anigana insha allah markii wasaaradahan aan soo dhisno fadhiga gooni aan yeelanaynaa si aan uga wada hadalno waxa bajad aan haysano iyo waxa aan isbitaalaadka ama caafimaadka aan u allocate garan karno aan ugu talagali karno insha allah hambalya idin leeyahay agaasimaha iyo maxaala asxaabtiisa asxaabteeda marka waa soo dhowaada waa insha allah annagana waa idin garab taagannahay waana wax muhiima in mar kasta laydin yimaado saboorta laydin siiyo mid moraal ah iyo mid maxaa la dhahaa dhaqaalaba marka insha allah xukuumaddan soo dhisi doono consideration tixgelin muhiima siinaysa hadduu alleed nasr bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho